الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kulanti wacan oo wanaagsan daawada waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xilaman kale aad kaga barteen aad ka daawataan Raji Sports TV. Waa maalinta salaasaha, taariikhdan waxay ku asteysan tahay 1 iyo 30 bisha 8 ee Agoosto sanada 2022. Qodobada barnaamijka aad ku daawad doontaan waxaa ka mid noqonaya Real Madrid oo iskaga baxay raacdada ugu jirayna Kylian Mbembe. Qodobada soo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibaal aad ku daawad doontaan waxaa ka mid noqonaya Barcelona oo raacdo ugu jirta soo qaadashada Hector Bellerin oo go'aansaday inuu ka dhaqaaqo falay Emirates. Chelsea waxay shaac ka qaadeen inaysan wili ka harin raacdada ugu jiraan daafaca dhexe Zouville iyo qaranka Faransiiska Gundé, iyagoo wakiilkiisa la xiriiray. Ciyaaryahanka Wolves Adama Traorena waxaa wakiilkiisa Jorge Mendes uu sheegay inuu doonayo in daaqadda kala wareegga ciyaartoyda caawa xilli dambe aana albaabada loo xirin inuu u dhaqaaqo Tottenham si uu ula midoobo Nuno Espirito Santos. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibaal kaga bogan doontaan. Anigu Xasan Cabdillaahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Raji Sports TV. qodobadii aad daawateen saaxiibyaal, haddii aan ku bilaabana, Real Madrid ayaa si rasmi ah shaaca kaga qaaday inay ka baxeen raacdadii ugu jireen Kylian Mbembe. PSG iyo Real Madrid ayaa wadahadal u socday ku aadan mustaqbalka Kylian Mbembe oo laba dalba Real Madrid oo waaweyn ay ka gudbiyeen, laakiin PSG ayaa dalabyaas soo diiday. Real Madrid waxay shaaca ka qaadeen in gabi ahaan oo burburi wadahadaladii PSG ay kula jireen, iyagoo ku eeday PSG inaysan diyaar u ahayn inay ka iibiyaan Kylian Mbembe oo qandaraaska Parc des Princes uu ku joogo oo ka arsan yahay hal xilli ciyaareed, waana xilli ciyaareedka haatan bilowga ciyaaryahanka suurtagaleed tahay inuu beexurta seasonkan markuu dhammaado kaga dhaqaaqo naadiga Ligue 1 Faransiiska ka aramisa ee Paris Saint-Germain. Dhinaca kalena, islaamuraha Real Madrid ayaan ku guda jirnaay. Real Madrid ayaa PSG ku garaaceen daayarka sida weyn qadka dhexe lagu tixgeliya ee ciyaartoyda da'doodu ay ka hooseyso 21 sano ee Faransa ka tirsan yaraanesa Eduardo Camavinga. Ciyaaryahanka madow ee Faransiiska qadka dhexe kaga ciyaara ciyaartoyda da'doodu ka hooseyso 21 sano jirada yaraanees ayaa si weyn diiradda ugu saarnaa Paris Saint-Germain iyo Manchester United. Waana ciyaaryahanka si rasmi ah ugu biiray naadiga cadcadka ee Real Madrid iyo Los Blancoska ee ciyaaryahanka ku dhawaaqay yaraanees ee kala soo seexdeen. Dhinaca kalena, wiilasha oo maamula tababaraha reer Netherland ee Barcelona Ronald Koeman ayaa doonaya inta daaqadda ay kala wareegga ciyaartoyda albaabada loo xirin ee u dhaqaaqaan daafaca baxsadka ka egida waqooyiga London dhacday Falay Emirates iyo Arsenal gaanarisa Hector Bellerin. Ciyaaryahankaana oo kasoo ablaxay akademiyada Barcelona ee La Masia ayaa haatan doonaya inuu ka dhaqaaqo Falay Emirates. 26 sano jirkan ayay boola garaana kala xaajoonayaan saacada ugu dambeeya ee daaqadda kala wareegga ciyaartoyda oo maanta bisha Agoosto tahay 1 iyo 30 caawa wasaqda dhexe albaabada loo xirayo. Waxaana haatana boola garaana wadahadalla horumar ay ka sameynay kula jiraan Arsenal, iyagoo ku dhowaa inay Hector Bellerin ay dib ugu celiyaan Camp Nou. Dhinaca kalena, Chelsea ayaa waxa ay shaac ka qaadeen inaysan wili ka quusan raacdada ay ugu jiraan daafaca 22 sano jirka ee Zouville iyo qaranka Faransiiska ee Gundé. Daafaca Zouville ayaa diiradda u saaran tababaraha Chelsea Lelie ee Thomas Tuchel, wuxuuna doonayaa inuu beddel kaga dhigo booska uu faarujiyey Carlo Zuma oo ku biiray Hammers ama West Ham. Wakiilka ciyaaryahanka ayaa Chelsea la xiriireen iyaga oo doonaya in saacadaha ka hor daaqadda ay soo gabagabeeyaan heshiiska Gundé oo kaga soo dhaqaaqay Zouville.
أدنا عاكلنا عيريان كول فرانتون ونريسا يقرنكا إسبينا أداما تروري أي وكيل كيسا جورجا مانديزا وحوشيغي إنو دوني يكتغيتان كا والفيزا إسقو عيريان كدوني إنو لميدوبو توبريس وري إيو والفيزا نونو إسبريتو زانتوزا أو تتاما مجرا وقبتي أداما تروري أو شن إلاباتن سنجرا ayaan doonayay inuu Tottenham Hotspur Stadium oo u dhaqaaqo dhinaca kalena AC Milan ayaa xiiseynaysa Manchester City ciyaaryanka ka tirsan ee liraado Bernardo Silva ciyaaryanka qadka dhexe ee kubada sameeyay Portugal iyo Manchester City Bernardo Silva ayaa hubtinaysan ahayn booskiisa joogtada ee Manchester City imaatinka 25 sano jirka reer England ee Jack Grealish Bernardo Silva ayaa tartan u galaya safka koowaad ee tobara reer Spain ee Sky Blue leeliya ee Jose Pep Guardiola. Milan ayaana haatan lagu warramayaa inay doonayaan in Manchester City qadkooda dhexe iyo Portugal Bernardo Silva ee la saxiixdaan. Isla amuuraha Manchester City ayaan ku gudo jirnay Sky Blue ayaa waxay doonayaan inay qandaraaska u kordhiyaan golaya reer Brazil ee Henderson Zite ayaa heshiiska u dheereeyay daafaca maylka adiga reer Portugal iyo Manchester Zite Robin Dias oo Garciyay heshiiskiisa ilaa 2027 ana haatana mirar ay ku warameysa in Sky Blue ee doonayaan golaya Henderson in ay heshiiska ee u dheereeyaan gudahaana saaxiibyaal inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo salaasa aniga Xasan Cabdullaahi ayaa barnaamijkii idin soo saaray halkaan idin kala socodsiinay farsamada iyo kaamiradana waxa iga saaciday Cabdullaah Tiirka dib inta uu kulmi doono dhamaantiin isku daba nabadiino